caway si wanaagsan kuna soo dhawaada xarunta BBC ee London qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka waxaa ka mid ah Madaxweynaha Venezuela Maduro ayaa ku dhawaaqay inuu guuleystay doorashada golaha shacabiga halka ay 10 qof ku dhinteen qulqulatooyinka waddankaasi ka socda iyadoo ruushku cududooda military ay muujinayaan ayaa madaxweyne Putin amar ku bixiyay in Mareykanku 800 oo diblomaasi tiro ku dhow kala baxaan ruushka waxaanu ku leenahay ku soo dhawow London ayaa lagu leeyahay goob cusub oo dalxiisayaasha soo jiidatay waxa ku qorsoonay dulka hoostiisa 75 sanadood laakiin imika waa la booqan kara dhowr ruux ayaa ku dhintay rabshadaha Venezuela intii ay socotay doorasho la isku khilaafay taas oo lagu dhisayo golo cusub si dastuurka dib loogu qoro kuwa ka horjeeda ayaa ku tilmaamay inay tahay awood ballaarsi uu sameynayo madaxweyne Maduro xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay codayntan suhaybe maxamed badqas ayaa inoo haysa warbixintan tan waxay ahayd doorasho aan la mid ahayn kuwii hore ee Venezuela codbixintan muranka dhalisa ayaa waxa soo wajahay dibad baxyo ballaaran waxayna noqotay maalin dhiig badan oo daatay iyadoo ay bilooyin ka socdeen dibad baxyo waddooyinka mucaaradka ayaa qaadacay doorashada dowladduna mar walba waxa ay sheeganaysa guul si kastoo ay ahaataba xaafadaha sida ilma tadeero ee dhacda bariga Caracas waxay u muuqataa in xamaasadu ay yar tahay dad yar ayaana u soo baxay codbixinta dadka taageersan dowladda sida musharaxan maxalliga ah wuxuu ku adkaysanaya in hanaankan uu ahaa sharci asaga oo ku tilmaamay in baarlamaanka cusub uu ku yimid rabitaanka shacabka tani ma aha rabitaanka dadka dibad baxayaal da'yar ah ayaa toddobaadyo qayb ka ahaa falal mucaaradnimo ah oo tiradad ah ay ku dhinteen walow codadkii la dhiibtay la tiriyey haddana waxay ku dhaarteen inay sii joogayaan waddooyinka waxaan leeyahay wiil laba jir ah ma doonayo inuu ku koro duni qalalaase iyo kala talisnimo ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in aysan dhiirigelinayn rabshadaha aysanna doonayn in dalka uu galo xaalad dagaal aan war ka caddaynaya innaga uma dagaalamayno shacab Venezuela oo ka soo horjeeda shacab kale oo reer Venezuela ah waxaanu nahay midow dhab ah oo dadka reer Venezuela ay leeyihiin dalka niyad jabsan oo masiixiyiinta u badan ayaa inta badan doortay in ay kaniisadaha aadaan beddelkii ay codeen lahaayeen isu soo baxan ayaa dhammaaday dadkuna waxay isku salaamayeen astaanta dhaqanka ee nabadda wax walba uu baarlamaanka cusub la yimaadaba sannado ayay qaadanaysaa ka hor inta siyaasiyiinta Venezuela aysan bilaabin kala qaybsanaantooda madaxweyne Vladimir Putin ayaa amray Mareykanku inuu dhimo shaqaalaha diblomaasiyadeed ee ka joodaga safaaradda Moscow Putin ayaa sheegay in 750 diblomaasi oo Mareykanka dalka laga saarayo taas oo argoos u ah cunaqabateynta cusub ee Mareykanku ay ku soo rogeen Moscow. Mudane Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xayiraad dheeraad ah inuu saaro Mareykanka. Washington ayaa sheegtay in talaabadani ay tahay xaq darro. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya. Waa maalin oo Ruushku mar kale ku soo bandhigay quwaddiisa military. Dowlatuskan ciidamada Putin waxa uu sidoo kale diyaar u yahay sidii uu u tusi lahaa awooddiisa diblomaasiyadeed. Putin ayaa amar ku bixiyay in safaaradda Mareykanka laga saaro in ka badan 700 oo qof oo ka mid ah shaqaalaha iyo ergooyinka diblomaasiyadeed ee Mareykanka. Waa argoosi jawaab u ah go'aankii madaxweyne Obama uu ku eryay qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Ruushka sanadkii la soo dhaafay. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inuu rajaynayay isbeddel wanaagsan oo ku yimaada xiriirka Washington. Rajadii Putin waxaa baabi'iyay cunaqabateyn ka soo baxday aqalka sare ee Mareykanka talaadadii la soo dhaafay. Inkastoo aqalka cadi diidanaa, haddana cunaqabateynta cusub ayaa golaha guurtidu ku ansixiyeen aqlabiyad weyn. Mareykanku waxa uu rabaa in Moscow lagu ciqaabo faragelintii doorashada. Inkastoo Ruushku had iyo jeer beeniyo arrintan, halkii ugu dambeysay annaga naga taagan tahay hadduu Mareykanku rabo inuu cilaaqaadku sii xumaado tallaabada ay qaadaanba mid la mid aanu qaadi doonaa markay wax sameeyaanba wax la mid ayaanu samayn doonaa oo iyaga oo kale ah
waxaasi aanu ku baaqaynaa in la joojiyo tallaabooyinkan la qaadayo. Dabcan, Donald Trump isaguna sidoo kale waxa uu beeniyaa faragelinta Ruushka. Laakiin ku-xigeenkiisa oo booqasho ku jooga Estonia ayaa sheegay inaan maamulkoodu ahayn mid u jilicsan Moscow. Dabcan, madaxweynuhu arrimaha uu caddeeyey. Ruushku waxa ay wadaan xasiloonaan darro, waxa ay taageerayaan dowlada aan la jeclayn, iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Ukraine. Dhammaan lama aqbali karo. Madaxweynuhu aad buu u caddeeyey si dhaqsa ah inuu u saxiixi doono cunaqabataynta Kongareska Maraykanku ay soo rogeen. Markii uu ku guulaystay doorashada, Donald Trump marnaba ma uusan qarsan jirin jacaylka uu qabo hagaajinta iyo horumarinta xiriirka Ruushka. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu ku hungoobay hammigiisii, maadaama ay miiska u saaran tahay ansixinta sharciga cunaqabataynta. Haddaba goor dhoweyd waxaan isagoo jooga tuulo u dhow Moscow la hadlay Yorgi Kabjis oo ah khabiir siyaasadeed iyo wariyihii Radio Moscow laanta afka Soomaaliga ee hore. Waxaan weydiiyey bal dadka Ruushanka ahi sidee u arkaan tallaabadan dowladoodu qaaday ee cilaaqaadkii Maraykanka hoos loogu dhigayo. Dadka mowqifka ay ka tagan yihiin dowladda iyo mowqifka ay ka tagan yihiin madaxweynaha dalka Ruushka waa kafay oo kala dheeri. Dadka badankood ma jecla siyaasadda gudaha ee dowladda ku socoto, laakiin siyaasadda dibadda waxay u arkaan in uu wado madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Ayaga ayaa la wada tigirsan yahay. Sababta loo wada tigirsanaya Putin waa wax aniga aan la yaabanahay, waayo nolosha dadka badankood ma wanaagsana. Hoos buu sii dhacayaa heerka nolosha dadka. Intay hoos u sii dhacayso waxa kordhaysa dadka inta tigirsan. Waa wax magartay casrigeyga geli kara maaha. Waan gartay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya Yorgi waxa weeyaan, ma laga yaabaa tallaabadan ay Ruushanku qaadeen inay dib u soo celiso dagaalkii qabooba? Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxyaalaha hadda adduunka ka dhacaya iyo godka qotada dheer leh ee uu ku jiro xiriirka Ruushka uu la leeyahay Mareykanka waxay u markacayaan in dagaalkii qaboobaha ahaa ee la mooday in laga fogaaday inuu hore usoo laabtay. Haddaba kuwa lagu jiraa dagaalka qaboobaha. Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan wararkan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya mobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Militariga Uganda ayaa sheegay in 12 ka tirsan ciidamadooda la dilay, 7 kalena la dhaawacay weerar gaadmo ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen koonfurta Soomaaliya. Ciidamada ayaa qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa hore u sheegatay inay dileen 900 askari. Dowladda Qatar ayaa ku gacan saydhay shuruudo ay ku xireen 4 dal oo Carabo oo go'doomin ku soo rogay. Dalkaasi wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Bahrain iyo Masar ayaa sheegay inay si qadar looga qaado cunaqabataynta la saaray ay marka hore tahay inay aqbasho qodobada lagu soo jeediyey. Qadar ayaa dhankeeda gaashaanka u daruuray, isla markaana sheegay inay ka baxsan yihiin qodobadaasi sharciga caalamiga. Shirkadda Apple ayaa la dhaleeceeyey kadib markii ay ka saartay software ku jiray nidaamkeeda moobilada, kaasi oo dadka ay ku dhaafi jireen xayiraadda Shiinuhu ku hayaan isgaadhsiinta casriga ah. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday olole ka dhan ah nidaamka FPNS ee sida gaarka ah loo isticmaalo. Iminkana bal dadka baraska qaba ama jidhka cad ee Tanzania, koox cusub oo kubadda cagta ayaa waxay rabaan inay dadka ka saaraan fikirka khaldan ee laga haysto dadkaasi, waxaana saaciday kooxda kubadda Ingiriiska la yiraahdo Everton. Wadamada qaarkood sida Tanzania oo kale, dadka cudurkan qaba ama jidhku cadaaday waa la weeraraa, balse ciyaartoygeedu waxay rabaan dadka inay tusaan inay dad caadiya yihiin oo aan la dhibaatayn. Kuwaani waxaa waaye koox kubadda cagta ah, laakiin kooxaha kale wax yar ayay ka duwan tahay. Ciyaartoydu waxay rabaan inay dadka ka saaraan fikirka khaldan ee laga haysto. Kooxdan waxaa la dhahaa Albino United. Kooxdan Tanzania waxaa ka kooban dadka qaba cudurka jirka cadaayo. Dalalka Afrikaanka qaarkood dadka qaba cudurkan waa la weeraraa.
dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in daawo ay ka samayn karaan jirkooda waxayna aaminsan yihiin inay ka heli karaan maal iyo nasiib wanaagsan laakiin kooxdan waxay rabaan inay tusaan in dadka albiinaha ay dad caadi ah ay yihiin ma aha inayna takooraan saxna ma aha in gacmahana laga gooyo waxaanu nahay dad bini aadan ah oo iyaga la mid ah faraqa kaliya ee noo dhexeeya waa midabka jirka kooxdan waxay la ciyaareen kooxda ingiriiska ee Everton waxayna ku kulmeen Dar es Salaam dabtii si loo arko wadajirka kooxda waa dareen fiican in lala joogo ciyaartan weyn ee la ciyaareen Everton waxay siisay kooxdan rajo in dibka lagu haylo joojin doono imikana haddaynu galno xagga ciyaaraha caawa tababaraha kooxda hablaha ee kubadda cagta ee ingiriiska Mark Sampson ayaa sheegay inuu ku faanayo in kooxdiisa taariikh cusub dhigtay iyagoo gaaray semifinalka horyaalka hablaha qaramada Yurub Jody Taylor ayaa goolkii guusha ingiriiska u keentay kadib markii ay faransiiska jireen markii ugu horreysay muddo laga joogo 3-4 sannadood Netherland oo marti loo yahay ayay la ciyaarayaan ciyaartoygan khamiista Australia Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis la saxeexdaan ciyaartoyga Serbia Matic ee Chelsea waxay ku bixinayaan in ka badan $10 million. Tababare Jose Mourinho ayaa hore u keenay Matic Chelsea 2014 waxaa la sheegay inuu rajaynayo in Matic yimaado Manchester United oo 3 kaga badiyay Flamengo ciyaaraha iskuuleynta ee iskuuleynta arinade ee tababarada Yurub. Ilaa 57 sannadood ayaa boostada Royal Mail ee Britain adeegsanaysay wadooyin dhulka hoostiisa mara magaalada London sanadkii 2013 ayaa la xiray habkaasi balse waxaa la filayaa in hadda uu noqdo meel soo jiidata dalxiisayaasha. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Intii ay soo jirtay taariikhda boostada Royal Mail ee Britain, hawsheeda wax badan iskama bedelin. Sida ay ku shaqayso ay ku geyso waraaqaha iyo alaabaha kale oo ay gudbiso. Madxafkan cusub ee boostada waxaa lagu soo bandhigay sida ay wax isu bedeleen. Horaantii qarnigii 20-aad, habka boostada London wuxuu soo maray 2 dhibaato oo waaweyn oo kala ah saxmad iyo hawada oo aan waxba laga arkayn. Jawaabtuna waxay noqotay jid dhulka hoostiisa mara. 1972 ayaa la furay jidkan dhulka hoostiisa mara. 75 sannadood, tareeno aan darawal lahayn waxay kala geyn jireen alaabaha boostada 6 xafiisood iyo 2 saldhigood oo tareen. Muhiim ayay u ahayd in degdeg laysula xiriiro dadkana ay alaabahooda u helaan si dhaqsi ah. Sannadkii 2003 ayuu adeeggan dhaqso u istaagay. Waxaa la ogaaday in qarashka uu yaraanayo haddii aan boostada dhulka hoostiisa laysugu kala gudbin oo kor la isticmaalo. Inkastoo taasi dadka qaar diideen. Waa mid ka mid a goobaha tareenada qaada boostu ay istaagi jireen. Markaa waraaqaha boostana waxaa lagu guri jiray tareenada guudkooda. Qalabkii weli halkii buu yaallaa. Waxaad arkaysaa jaraa'id iyo waraaqo kale oo meesha daadsan. Qaybihii tareenka ee wax lagu qaadi jiray weli halkoodiiba yaalleen. Sida dhaqsiyaha badan ee habkaasi loo joojiyey ayaa ka yaabiyey in badan. Goor dhow ayay noqon doontaa meel soo jiidata booqashada. Boostu dhab ahaantii waxay ahayd tii ugu horreysay ee shabakad bulsho oo dadka isku xidhaysay. Dadkuna markaa meel kasta oo ay joogaan ay isla xidhiidhi jireen si degdeg ah. Tareenada boostu shaqadaasay qabanayeen. Waxaa la yidhi dhaqan badana wadamada qaar ayaa aaminsan in ayaga iyo qofka lehi ay soo ekaadaan. Dalkaasi waxaa ka mid ah wadamadaasi El Salvador oo lagu soo bandhigay bandhig la soo bandhigay ayada oo labis kala duwan gashan oo la leeyahay dadkoodiiba u ekaadeen. Waa cajiib. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa intaynu berri isu soo noqonno hadduu eebba idmo. Sidaas iyo habeen wanaagsan iyo nabadgelyo.